لعقت مركب بنجي قد حوله وعبد القادر ماشان دقي وح على مذا أو صوصك كلام ماشان عبد القادر لعقت كدقي كسارة مجرم مجرم هل كان ومحكمة قبل كبنادر وحقرده وقصو إلا دي دودة قرينة دي دفاعي سراكيشة كو أيدي سن مصوغ ماشقة أو إن دوانها با دودو أي كسعتي محكمة قبل كبنادر دودة واحد مد آد وحساسي بدن أو إسلامر كان قرينة دو أي كسو بندقين وحيابها أي كو دفاعي أكون كأن شرح دون العقاء كدعي سفالي أي ود عان دي سنة وقبحين أن شرح دون أو أي لاذا هاي أكون كاسقفك إسكاله waxaa ku tuunsanahay waxaa ku tuunsanahay dambiga musuqmaasuqan ku tuunsanahay ma dhahayaan lacag dhaqis waa hay'addi ay ahad FRC marka la joogo xeerka lacag dhaqista warbixinada maaliyadeed hay'adaha warbixinada maaliyadeed ee bangiyada iyo xawaaladaha iyo ayaa wixii u gudbiyaan report si waafaqsan qodobka 14aad سوى فقسان قضبك أفر يتوبانات إيه ساقال يتوبانات فقرو ينكي سادن بي مركي وربيحنا داس إيهو قدبياني دهان وحاجرة ترى ساكشنو لغشكي سيها أيا أكون كاس كجرة مركي دهان FRC وحي قبسان إيسا واجبات كوحسان قضبك اللباتن يكوبات إيه حيركان أسيقو أمباك ساري كرو iyo waxa ka saari kara cidii kontrolaysana way ogaan kartaa oo marka warqada soo saarayo marka lacagta meesha dhigaayo ee lacagtii laftirkeeda hadoon ninkeena waxa ku soo baxayso oo takaasihi subaxas loo dhiibay lacagtu ku qoreeyda ku soo baxayso marka waa ku qasban yahay muhiim ha su'aashii sasma hay kontadan lacag badan oo xajir abduqadir dhigaayo si fiican waxaad sheegtay in resource kale ama source kale oo Cabdi Qadir oo lacagta ku dhiga ay jiri karto si fiican hadii doodadu saas tahay lacagta marka bangiga dhex uu leeyahay waa Cabdi Qadir meeshaan dhigay wax calaamada oo soosaska kale ee meeshaan Cabdi Qadir lacagta ka dhigay ka saaray ma jiraan Cabdi Qadir aad dhigay laakin midan waa la baxshay bangiga dhex uu geeyay tan kalena akoonkiisa ugu jirtaa waxyaabaha kale waxa la ogey hawa marka wax calaamado kale saara ma jiraan wax calaamado ma jiraan gudambeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in qareenadu ay dooda ay ku difaacayaan ay dhameystiri doonaan fadhigan kiisa xiga difaacooda ay dhameystiri doonaan maanta hadii ay suuragal tahay waxaan ka dhamaad doonaa 116 fakhrada labaad ee xeerka ka ciqaabta Soomaaliyeed hadii ay suuragal noqon weydana waa qareenada ay ku xirantahay laakiin waxaan rajaynayaa in qareenadu u diyaar yihiin marka fadhiga maxkamadda qaybta hore ee bareega halkaasan ku gabagabeynayna فدي محكمة دون نحري عبد القادر محمد CBA هو المحكمة دا